diyaaradaha falay Dubai ee Ethiopian Airlines ayaa khamiistani maanta soo agdhigan in garoonka diyaaradaha ee Ciigaal ee magaalada Hargeysa halkaasii ay qorsheysnaayeen duulimaadyadii caadiga ahaa ay ku iman jireen. Diyaaradahan ayaa duulimaadyo maalinla ku yimaada garoonka Ciigaal ee magaalada Hargeysa ayaa baaqday saaka, sidaana waxa telefishanka hoonka Bal TV u xaqiijiyay. Dad ka mid ah rakaabkii diyaaradaha Hargeysa ka raaci lahaa oo lagu wargeliyay falay Dubai ee Ethiopian Airlines aanay iman doonin magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta baajisay safarkii diyaaradahaasi ay ku iman lahaayeen magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, baaqashadooda ayaa ku soo beegmaysa 19ka bisha Maarij oo ku beegan maalinta ay bilaabmayso xayiraad dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee iman lahaa Soomaaliya sababo la xidhiidha cudurka faraha baas ku haya dalalka caalamka ee coronavirus. Maamulka shirkadahani kama hadal baaqashada diyaaradahooda, balse ergeyga Soomaaliland u qaabilsan qaramada midoobay ayaa qoraal uu ku baahiyay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ku sheegay in diyaaradda falay Dubai oo ku soo wajahan garoonka Hargeysa ay amar ku siisay dowladda Soomaaliya in ay ka noqoto, taasina ay sababtay in iyadoo rakaabkiisi ay dib u noqoto. Safiirku wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay dagaal ay Soomaaliya ilaamisay oo ka dhana Soomaaliland ay ka jawaabi doonto. Geesta kale, Nuruddin Diini oo horey u ahaa xogeyihii duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani haatanna siyaasi madax bannaan ayaa dhaliilo xoogan u jeediyay xukuumadda Soomaaliland, waxaana sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay siyaasadda duulista iyo hawada ee Soomaaliland. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu dib ugu noqdo shaqaalaha maamula duulista iyo hawada Soomaaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay ku fashilmeen. Taa markay saacaddu ahayd 6:45 diyaaradda falay Dubai iyadoo maraysa magaalada Boosaaso korkeeda oo ruudkeeda Hargeysa ku soo fadhiisa la raacaysa, ayaa aviation-ka Soomaaliya xamar la hadlay, amar toos bay siiyeen, garoomada iyadu way xidhan yihiin, ma fadhiisan kartaan, iskaga noqo baa lagu yiri. Si toos bay amarkii u fulisay, sidaasay diyaaradda falay Dubai saaka falaydkeedii Hargeysa ay ku joojisay, Dubayna dib ay ugu laabatay, rakaabkeedii halkaasay dhigtay. Sidoo kale, Ethiopian Airlines suuq weyn oo ballaaran ku haysa Ciigaal International Airport maalin walba timaada, mararka qaarkood labada gelinba timaada. Falaydkeedii ku qornaa 11:11 la ilaa 11:10 barka iyadana waa la waayo muu iman. Weliba warka aan haya xaqiiqdii waxa weeye inay weydiisatay permission ogolaansho inay Ciigaal International Airport Hargeysa ay fadhiisato wasaaradda aviation-ka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya, loona diiday laguna yidhi 15 garoomadeedu way xiran yihiin. Sidaasay iyaduna ku baaqatay oo ku maqantay. Marka tusaale, runtii waxa la oran karaa Jubbaland baa weyn dhaanta oo Kismaayo garoonkoodii Soomaaliya xiri kari weyday oo Kiiniya dibadda gelisay la heshiisay oo qawaaniinta caalamiga oo dhan u buursay oo diyaaradahoodu fadhiisteen. Diyaarado loo kala ayaa saaka ka kacday Ciigaal International Airport. Diyaaradaasina waxay ahayd uun Hargeysa Muqdisho. Intii garoonka Hargeysa ka duushay Muqdisho u tagtay, weliba loo kala ahaan bay ku kacday. Tallaabada keliya ee ay qaaday dowladdeenu intii arrintaasi jirtayna waxay ahayd shaqaalihii khibradda lahaa ee ka uu shaqeynayay garoonkii uu shaqeynayay Iryaanu. Waxaynu ku taagsanaayeen, ku adagnahay uun wadadka xindaabka Soomaaliland ku jira in ummadda xaqiiqda loo sheego intaaba dowladdeenu diyaar ma aha, waana ka gabanaysa. Dowladda iminka joogtay Muuse Biixina, wasaaraddiina way baabaysay. Shaqadiina waxay u dhiibtay dad aan hawshan qaban karin oo aan wadi karin. Tusaale yaro Comox inay saaka wax allaaliya wixii dad ka dhoofayay Ciigaal International Airport ee Ethiopian Airlines raaciyay. Dad 600 qof ku dhowaa garoonka tagay, jaam buu galay, xataa waxa la weeyay cid la hadashaa oo waxa dhacay u sheegtaa. Intan maanta dhacday waa arrin fudud oo sahala ah, waxaa dhici kara arrimo ka waaweyn maa sii saadaalinaya. Waxa soo socda inay Soomaaliya tiraahdo garoomadan oo gol lahay ama aan u aqoonsannahay oo keliya ayay diyaaradahani fadhiisan karaan, inay totally uga diidaan bayna Ciigaal International Airport fadhiistaan. waxaa kaloo dhici karta diyaarad madaxweynihii musaarihii inay hawada ka celiyaan. Waxaa kaloo dhici karta in hadan diyaaradaha internationalka ee waaweyn sida Al Arabiya, Fly Dubai iyo maxay hatoolay Ethiopian Airlines Muqdisho mooye meel kale ma fadhiisan karaan. Amniga darti iyo waxay doonaan ku saabsan, tusaale ahaan oran kara amniga darti. Marka taas waxay keenaysaa in dadkeenii muwaadiniinta ahaa intay xamar fadhiistaan diyaarado yaro loo kala Hargeysa lagu keeno. Sida maantaba Afrikaantu ay u socon socda, arrimahaasina waa kuwa waaweyn oo soo socda, tan weliba waa wax yar. Waxaan madaxweynahan toos halkan fariin ugu dirayaa madaxweyne, kuwii hore ee xilalkan hayay waxweyde oo la xisaabtan
وكوات كوات طلبات حوي مدحويني ما رأيها ما أنت تشوجي ما هم الكمان تشوجا مداركو ما هكو كوحبون ما هكو وذكرى نقام مارينا أنا أقول احترام بدونه هي ونوين مدك لا أرنتي اسمها أرن مانجمنت أما أقونتي أما حرفديس أفيشن مانجمنت ما وضولية نقاس هودم بوضولة وحكرا يقوم قالا إلى أن لبب بلد حتى شغالها يقولون كورهين ساكنة كي دولي إدلا هذا شا أي اللواي مركا مدر مدح ويني عقال انتناش أربوت يا أرمها هودو إيرس بيسك وحي أباهين إنسيد وين لو أغو حمسة قيلي هون كيبل تي في هرقيسا أذيق عصب أسر كده الدهب شيلي إيه دهب هذا معمل أذيق عصب عصر كده وحو كو سهلية إن أذيقو وچوغا بوريقا غاموسا غوبتا هذا الشقو اللعب وحوشد أصحاب تاذا يهل كاغا چوغا دافا هاد دوني